بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واصحابي سود وهذا خيار أدق ودنك سياسة ده أي ودنك تركيا وحي كل أحمر إذا دولة الصومالية أو كابتن يا وزير كريمة دي بدا إيا دولة إثيوبيا أو إيا غنا كابتن ويا وزير كود كريمة دي بدا سيدا ودوكسون هاي خلاف أدق أي وحي كده حي دولة الصومالية دولة إثيوبيا كاس أو كده شيء إسفهم كي أم هشيس كي إن صومال صومالي لأن إلقى شيء دولة إثيوبيا تاسو إثيوبيا لغو سيناي دكت يسالليق ملتري أو بادة أغيقار كيدا أما بادة بكو دحيان تانيا مركز وحادك سونتين دولادة بادان إني إن صومالي إثيوبيا إني دحاديان إسكو ديان وحاسو عدي إن عرما كالدوان أو رنتي لوحا لنا عرنقاس كينيا إسكو داي دي تنزانيا إسكو داي دي وحاسو دنوا مرلالي واين لكن تركيا أو لبادة ودن بارنتي ان استراتيجيكالي دن وين كاله ايا هادو استاغي او ربا انو كاميرا داليو ان شاء الله ديلانو ان تركي ويثوبي وحو كوهستا وحو اركا شعب كي انتي لايهين يدقالها او كسامي كارو ان سوماليان رنتي دنو كسي واوين ايو كليه هاي او سيستم كي ايو معناهم حالها يليه دقالة او دن اي سوماليا ايو لوريق مركو مرابو مرنبالا بداس ودن ودناها سياسات وكليها ولبا الشيشايو استراتيجيكا إنا إسقبصدان عم إستقالان عم حتى ملتريلي أي إسكو دقالان مرابو ماركو حوربا إنو قولك جارو عرنتان أو سو أفجارو أو حليو أيا تركيا كقوان شرال بدان أيا تركيا وصوقفتي كوانان أغين يميد عن أغنهاي هالحبون بانك أغنهاي لكن behind the scenes وح بدان أيا لقوة حضلي عرنكان إن حتى Somalia iyo Ethiopia waxay joogan Turkiga wax badan ayaa laga wada hadlay ilaa haddana wax iska wax saaf garada oo dibtii taagnid laga gaaray ma jirto in dawlad walba waxay ku dhigan tahay meeshii ay rabtay alaashaan wax tanaasul ah ma jiro in anagu waxaan ka tanaasulna hadda ma jiraan oo dhulkeenaan lagu heesta Ethiopiana ma ogola inay is dibto laba midba ma ogola in hadda haday macnaheedu xal lahayn Somalia isku dawladda federaalka Somalia isku dibto oo Soomaaliland ka soo gacmo maroqsato oo tirada Soomaaliland ku noqon maayo in maalintaas ay u dambeysa in gobol Soomaali kamid ah ama qayb Soomaali kamid ah oo xidhitaan iyo wax u sheegan dhahan badna si ama soo nooyela waayo in cidna isku ma halaynayso heshiiska Ethiopia la gasho and sidoo kale that's why and Ethiopia uu goos adeegayso inay ka tanaasisho heshiiska ay la gashay Ethiopia and sidoo kale Ethiopia waxay waxan qaltaagaysa in qaab sax ah ama macnaheedu maxaa lahayay in mandate sax ah oo ay badda ay ku tagto ama ay bad ku hesho ama ay deked ku heshana maskaxdeedu way ka guuxaysaa marka waxa way wixii la jiray lafta jacli luda jacli ayaa Ethiopia haysa dawladda Soomaalina kama maaranto oo legitimacy iyo sharci ahaanta ay haysata een kuwan een macnaheedu waxa lahayd gobolada kale sida Puntland iyo Soomaaliland kama maaranto oo waxay rabtaa inay macnaheedu waxa lahayd dawladda een dawlad kasto markaas ka jirta tan Xasan Sheekh bis kama hadleyno ama farmaajo ahaado ama dani hayimaado ama madaxweyne kale hayimaade mid kasto oo markaas jooga inay ku cabsiido jiraada hayay Soomaaliland heshiis la gaarina hayay Puntland heshiis la gaarina hayay Jubaland la gaarina hayay Koonfur Galbeed la gaarina calaashan inay calaashan ku cabsiido oo mar walba in macnaheedu waxa la ku dararsato dawladda federaalka ee dhisan marka ay rabtaa marka labadii alternative mid ay qaadato ay Ethiopia laada Ethiopia hadda waxa ugu weyn oo caqabada waxa waa in Ethiopia tiraado MOU gi ama isfahamkii aan la galnay Soomaaliland waa ka baxnay waxa ugu badan caqabada ugu badan ee hadda macnaheedu waxa lahay in media oo ka hadlay ama Turkiga haato ama meelaha kale ha ahaatee waxa ugu weyn caqabada ugu weyn ee shir kor taaganay waa in Ethiopia ka noqoto in heshiiskaas sidoo kale apology ka bixiso ama raali gelin ay ka bixiso in lagu manahayo sidoo kale Ethiopia waxay miiska soo saartay inay ka bixi karto haddii uu jiro wax sax ah oo ay uga bixi karto oo loo sheego oo lagu leeyahay la yiraahdo waxaan ayaan idin siinaynaa hadda heshiiskaas ka baxdaan dawladda Turkiga waxay soo bandhigtay option ah inuu jiro inaydu deked sameeyneyso ay gobol sida ugu badan laga hadlay gobolada dhexe ee Soomaaliya ay u badan tahay hubiyo iyo meelahaas ay deked weyn ka sameey doonto
oo ay ka faa'iideysan doonto Ethiopia dhan ay ka faa'iideysan doonto wadal la dhisi doono mashruuc weyn meesha laga sameyn doono oo Ethiopia saas badas uga faa'iideysato sida ay Djibouti ba hadda uga faa'iideysato waliba si ka jaban Soomaaliya canshuur ay ka qaadato macnaha maxaa la leeyahay waxyaabaha kasoo dega sidoo kalena ay boqolkiiba lixdan ay Turkiga ku yaalato maadaama iyado ay dhisaydo wax noocaasa laga shaqe project noocaasa la dhisaya Ethiopia marka waxay ugu cuntami la'dahay Ethiopia waxay rabtaa bad ay iyadu maamusho dekad ay iyadu maamusho ayay u baahan tahay uma baahna dekad loo maamulo oo waddan kale u maamulo marka meeshan waxaa socda ujeedooyin siyaasadeed oo runtii ishardinaya ama aada u kala duwan ayaa jira Turkigu wuxuu arkaa dhaqaale dekad oo dhisay Ethiopia mujtamaceeda dhan oo isticmaalaya Soomaaliya waxay aragtaa dhulkeedii oo la qaadanayo Ethiopia sidoo kale waxay aragtaa inay yeelato dekad iyadu leedahay inay qabsato oo ay ciidamo soo degsato oo ay maraakiib dagaal ay kusoo xirtaan oo saldhig military ay meeshaas ka samaysato ilaan waxay soo gadatay maraakiib military ayay soo gadatay maraakiibta xaggii aadayaan marka ciidamo badda ayay tababartay marka ulajeedka Ethiopian waxa waaye inay dekad hesho iyadu ay maamusho iyadu ay leedahay oo laga at least in la yiraahdo waa laydinka kiraya la yiraahdo kadib waxay noqotaba ama waxay isku dayaan inay boodaan markay ciidamo keensadaan ama macnaha maxaa la si kalaba u galgashaan heshiiskaasi dowladda Soomaaliyana kuma dhacdo inay tiraahdo dhulkan Soomaaliyeed ayaan idin siinay Turkiguna wuxuu arkaa dhaqaalaha iyo macnaha maxaa la labadan waddan siday istaraatiijiga ugu yihiin waddankan shacabka u haysto badla-aanta haysa sidoo Turkigu uga faa'iideysan kara hadduu dekad dhiso marka waxaa jira waxyaaba badan oo isdiidan ayaa jira oo xitaa Turkigu qayb ka yahay oo marka heshiis ay xitaa wax un haddii ku gaari lahaayeen Turkigu uusan tiisa ka arkeyn markay Turkigu tiisa ka arki waayo macnaha maxaa la Ethiopia iyo Soomaaliya wax ay ku heshiiyeen haddii Turkigu tiisa ka arki waayo dib u celinaya Ethiopia teedii ka arki weysay dib u celinaysaa Soomaaliya teedii ka arki weysay dib u celinaya marka wax la yiraahdo marka complex compromise waxa la yiraahdo ma jiro oo cidna ma rabto inay tanaasusho ma rabto marka arrintaasaa socota madaxa la iskula jiraa ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dowladda Soomaaliya inuu guusha siiyo waxaan ka rajeynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo inay gaaraan go'aan ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo macnaha maxaa la yahay mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed dhisaayo insha allah hadii la idmo wixii kasoo baxana waa arki doonaa insha allah hadii la idmo hadda waxaa la xaqiijiyey in ay bahashu kala taagan tahay oo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia loo kala dab qaadayo xitaa aysan toos kor fariisan xitaa telefoon aysan kugula hadlin oo sinaba aysan direct communication aysan lahayn marka arrintaas taagan insha allah hadii la idmo dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynaynaa inay adkaysato oo macnaha maxaa la leeyahay wixii shacabka Soomaaliyeed dan u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed dan u ah inay ku adkaysato insha allah hadii la idmo soo duceeya insha allah waayo go'aamada noocaasi waa kuwa masiiri ah oo haddii la gaaro oo la saxiixo ummadda mustaqbalkeeda saameyn kara wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu